صدق السنة صوص صدق ده وعشر وتست النجا دات كان ما أحد عيوه الرئيسه يجود أهل برشة الصوماليات لجر ربه إن عن أودا قاعنو من نمو إن رادينو واب بلاون إن رادينو من نمو وأن كر رادينو ولا لهن صومال لان أن كر رادينو مدة أن كشقيرني إلهي ونقولي وحن خجينا يا إن وضع هذا الكاسي ونقضه مد مردالة محايا لي كلام ما رنو واسوبا هنهي دين عوال با يان اهل يوالو نهي هادي دين عوكو مقيني هاي واغني هاي وارغني خفرد هذا واهنا دين عكال انو سندقاق كرين انتين نغم مقيني ما دقاق كرنو ايهونو ما دقاق كران مركا ان ان انو اسفيرسان مركا انو مديسان ان ان فيرنو دولده جيس كافريكا سيدي ان كولترتنا dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilaawday geeska Afrika ilaa kulamo tartami karno anagoo qaybsan kulamo tartami karno adduunku waxa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska Afrika waxa ka bilaawday iskaashi dhaqaale anagaana bilaawnay fakarkeedan anaga lahayn anagoonan iswadan faan maaha waa wax dhaba anaga ka iibinay anaga u tagnay haqiiqatan markii ugu horeysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weyn waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaala in la isu baahan yahay in dowlad kaligeed istaagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development inaan horumarino shacabkeena fakhriga inaan kala dagaalno wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku bedelno isdilkii hub aruusigii inaan ku bedelno inaan beelaheena horumarsano baddeena inaan horumarsano anaga ugu baddeer Afrika iyaguna wax u baahan yihiin wax baddeena ka soo baxdo iyaguna wax bay hayaan aan uga baahanahay tartankaasi ma gali karno annagoo kala qaybsan ma gali karno mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa sidaas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojino aan horey u qaadno aan horey u marino insha allah haduu ilaahay iraado walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi waana Soomaaliya waa nin vision leh waa nin aragti dheer leh waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray wuu arkayaa in Soomaaliland aysan horu socon karin annaguna aan horu socon karin intaan kala maqannahay waa arkaa geesinimadeeda kartaahay waa bilaabay waxaan rajaynayaa insha allah haduu ilaahay iraahdo inaan xoojino haduu eebo yiraahdo